rugaha caafimaadka degmada Ceelofween ayaa la daala dhacay daawaynta dhaawacyo tiro badan oo la soo gaarsiiyay isbitaalka magaalada Ceelofween waxana dhaqaatiirta ka hawlgashay isbitaalka guud ee magaalada Ceergabo ay gurmad caafimaad gaarsiiyay dadka dhaawacyada ka soo gaaray dagaalka labada beelood ee walaalaha ah ku dhaxmaray deegaanada Dararweyn iyo Dogoble oo ka tirsan magaalada Ceelofween dadkan dhaawacmay oo tiradoodu gaaraysay 17 ruux ayaa waxa ka mid ah haweenay uur leh iyo hooyo cimrigoodu kor u dhaafay 7 sano waxaana gurmad ka samatay bixinta dhaawaca si weyn uga hawlgalay wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adda shifada ee ka hawlgashay isbitaalka guud ee magaalada Ceergabo Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta dhanka qalliinka hay'adda shifada ayaa nooga waramay xaaladda caafimaad iyo tirada dhaawac ee la soo gaarsiiyay degmada Ceelofween wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag sida isbitaalka guud markii halkaan 9 subaxnimo ay soo gaarnay waxa halkaan ugu noqday badan oo dhaawac ah hal dhimasho waxa lagu soo dhaafiyay dhexda laakiin sa dhaawac guud ahaan halkaan waxa yaala waa 5 qof iyo mid baran oo keenay isbitaalka waxaan ugu tagnay oo aan ku soo horeynay markii 9 ahayd ilaa 12 doorba joognay dhaawac badan isbitaalka Ceelofween waxa yaalay 14 afariyatoonka sideed kamid aad bay cuslaayeen dhimasho markan bay jireen waxa kale oo aan marka dambanay xanaanada oo hadda tan ku suganahay ah oo ay yaalaan tirahaan ba 5 ilaa 6 laba kamidi midii marka loo keenay iyo nin hore yaalay ay markay ayaguna culus yihiin waxaan imi ka sameeynaa hadii Alla ka dhigo inaan marxaladda ka gudubno oo aan u dirno hadii Alla imaado ee isbitaalka guud ee Ceergabo dhinaca kale isbitaalka guud ee magaalada Ceergabo ayaa la soo gaarsiiyay dhaawacyo 5 qof oo waxyeelo ka soo gaadhay dagaalka ka soo cusbaanaday deegaanada hoos yimaada degmada Ceelofween ciidamada qaranka maamulka gobolka Sanaag horjoogayaasha dhaqanka ayaa dhankooda u heeleen daminta shaqada dib uga bilowmatay degmada Ceelofween dhinaca xukuumadda dhexe iyo golaha guurtida Soomaaliland ayaa hadda ka maqan doorkii ay ku lahaayeen deminta colaadda bulshada walaalaha ee degmada Ceelofween dagaalkan ayaa saameyn weyn ku yeeshay bulshada isku deegaanka ah ee dhaqanka iyo dhiigga wadaagta Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Bulsho TV degmada Ceelofween ee galbeedka gobolka Sanaag